waxaan rabnaa arinta maxamed muuse iyo abdullah arooni inay meeshaas ku dhamaato oo ayna soo naqanin oo say haajistay iyo ka fiican ay naqato misla qaadan intaas daraad saraakiisha amniga iyo odayaasha markay aadeen beerihii meesha ugu dambeysay waxay soo arkeen meel aan dad joogin oo la kala cararay maxaa loo kala cararay colaada darteeda colaada darteeda loo kala cararay dadka jooga meesha la soo arkana dad nafa oo nool ka muuqan maxaa la isku hayaa dhulaa la isku hayaa wax kasoo baxa ayna jirin asaa la isku dilaa lagu kala qaxay caqliga ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto oo waxa fiican aada uga shaqaysa waxa xun uga fogaata haddaadan saas yeelin qur-aanka dhahayaa in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila caqligaaga haddaa isticmaali weyso xoolahaad lamidta ama waa kasii xunta ya marka waxaa la rabaa caqligeena inaa usoo naqanto wixii noo fiicnaa jiray oo aan wada naqiinay oo ahlinimada ahay oo dadnimada ahay oo mataqaanaa muslimnimada ahay in loo soo naqdaa loo baahan waxaa la rabaa sida hore loo sheegayba qaatil daalim ah oo ilaahay ka furtay oo walaalkiis dilay oo qof muslima dhiiggiisa banaystay inaan qabiil loo naqan in la yidhaha gacanta laga soo qabto la yidhaha amnigu waa kana hadda inaad soo qabataba kaama rabto inaad sheegta bisay kaa rabto waa kana sheekh yuusuf waa idinla waranyay khayr allah siiyo runtii wiilkaas waxa waaye wax badan uu kusoo kordhiyay deegaankan si dadnimo leh oo sharaf leh oo ahlinimo leh oo uga shaqeeyay deegaankan ashir waa dhehe marka u sheega bis waxaad tidhaaheen hebelaa waxaan sameeyey wiilasha waxaan rabnaa inay wax bartaan waxaan rabnaa inay noloshooda iska bedesho saan hadda yihiin faqriga ay ka baxaan waxaan rabnaa inay isbitaal helaan waxaan rabnaa inay nolol helaan waxayna ku imaan kartaa in nabad la helo wixii kale annakaa doonayna ilaahay idinkiisa nabadda ma keeni kartin adinka dilka ma jooji kartin tuuganimada ma la jooji karaa ha la joojiyo maxaa yeelay walaxdhinnahood xadday faqri looga bixi maa walaalkii aad dishay meel lagu gaari maa waana la soo arkay meeqasanaa wadiin waxaan wax badan la wadaa maho ummadaha adduunka aad aragteen waxaan aan soo marnay soo mareen inta firsheena iskala hiriin waa iska dhigeen waxay dhahe waxaan nama nooleeyaan ka badanay soo mareen ka xunay soo mareen waqhtigeenna yaa la joogaa waxaa la rabaa daawadu inay run naqato qabaa'ilku ay daawoobaan dadku ay daawoobaan hore loo socdo hal qof la ahaadaa la rabaa arrintaas ma qaadanay waxaan rabnaa arrinta maxamed muuse iyo cabdalla carooni inay meeshaas ku dhammaato oo ayna soo naqanin oo say haajistay iyo ka fiican ay naqato misla qaadan intaas waa mahadsantii ilaahayna saasaan ka baryaynaa deegaankan colaadda ka jirta maxamed muuse iyo cabdalla carooni kaliya ma ah ya waa afarta gaar albaabada dhaa inaan soo xirinaan rabnaa ayadana gacan nagula siyaan rabnaa aamiin ya rabbi waxaan rabaa imaamka ugaaska inay inta soo istaagaan waxa dambe sida loo gelaayo ay noo sheegaan annagana waajibay aan dhahno internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.